بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طاوضة يا الملك سدوني دعلا ذلك الجبتان جمع عوان عكسان ايان ويدن لان هاي روحك استميليك ايا حلق ايا اتكوتهاي اتهاي ايا نكو سلامينا ايا مرتبط ايا مقامك وبرنامج كيني ارليا مانتا وان انت بانكو فاقل جرن السياسة دا دقالة هاي داقنك ديگانا دا ارليا مانتا وحنو كان لدونا اللبا قضب او آد مهيم او برنامج كوحا ايو مرتيا انجنير عبدالسلان او هاد كسوغن مقالة بورما ايو wariye Omar Ismail oo ku sugan dalka Canada soo dhaweyn ka dib barnaamijkeena waxaanu kaga hadli doonaa maandooriyaha iyo arrimaha khamriga la halmaala ee beryahan magaalada Borama runaantii aad ugu soo badanaya sidoo kale waxaan ka hadli doonaa dawooyinka iyo raashinka dhacay oo dad badan ay ka qeylayaan lan leeyahay waxa lagu soo daabula gobolka Awdal engineer Abdisalan ayaan dalka ku soo dhaweyn doonaa oo isagu indhihiisa ku soo arkay arrimaha laga hadlayo engineer soo dhaweyn dawada dhacday iyo raashinka maxaa kala socota adigu bismillaah assalaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh dhamaan horta Ayrotv iyo dadka ku xidhan boodan salaamaya alxamdulillaah rabbil aalamiin saxafi baane su'aasha weydiisay horta wax badan waa la sheegaa ee waxa hadii aanad shaahid u arag waxaad ka sheegtay inta badan dembi ayaa lagu qalabsadaa dembina waxa ugu yar in la yidhaahdo waa inaad tidhaahdo waa la yidhi baa la yidhi baa ugu yar laakiin anigu inta aan joogo magaalada horta waxaan u muuqabaa isku magaalada waqtiyo dhexdani ahayd aad buu u qabsaday oo khamrida waxay noqotay wax duhur iyo habeenba magaalada iska macruufa laakiin imika khayr allah siiyo muddo dhowr bilood waxa nala jooga nin ay dadku yiraahdaan arraweelo anu waxaan ilaahdaa arraweelo anigu uma aqaane waxaan ilaahdaa arlu beled baan ilaahdaa oo waxa weeyaan badbaadintii ilaahay ummadan khaasatan magaalada Borama iyo nawaaxigeeda ku nool buu ilaahay u soo diray intuu ninkaasi intee horta qabrigiiba aad nooga yaraaday wax badan ayuu ninkaasi ka qabtay oo xoog leh insha allahu waliba sidaas halka uga sii baahan yahay waxqabad aad u weyn u baahan yahay in laga caawiyo waa qaybta culimada waxgaradka cuqaasha iyo dhammaan bulshada ree Awdal haddii sidaa ugu shaqaynayo loola shaqeeyo cadligu wuxuu isku bedeli doonaa baladulaamiin mukhabaraadkuna waa ka bixi doonaa insha allah horta taas intaa uu ninkaasi yimiday salaada subax masaajida si xoraan u tagnaa bahashii habeen iyo maalin hortayada gurigayga horteeda meelaha lagu kala wareegay ahaan jirtay oo xilliyada dambe meelaha lagu kala qaatay ahaan jirtay wixii waa naga guuray hal mar buu ilaahay dabeyl caafimaad oo ilaahay sabab uga soo dhigay ninkaa taliyaha qaybta khayr badan alla hasiiye ayaa naga dulqaaday oo wax badan ka qabtay insha allahu taasiyadu intaasaan ka leeyahay alxamdulilah waayahay waxaad inoo raacisaa arinta dawooyinka iyo raashinka waxaa la leeyahay raashin dhacay ayaa laga bedelaa alaabta sare oo lagu qoraa jawaanada magacyo cusub iyo waqti cusub dabadeedna wadda dalka dib loogu soo celiyaa ama magaalooyinka loo qeybiyaa arrintaa bal ka waran dawooyinkaasi iyo raashinkaasi bismillah saxuubey abroonow arrintaas aad weydiisay horta anigu intaan ogahay dawooyinka waxaan ka sheegaa way yaryihiin laakiin way dad badan oo ka cabanaya waan arkay daawooyinka laakiin anigu waxaan arkay oo nindhahayga saaray habeen habeenada ka mid ah oo dhakhtarka u habsaamay qof xanuunsanayay oo xilli labadii iyo barkii habeennimo ay ahayd ayaa waxaan ku soo maray meel guri yar oo bakhaar yar oo naqan ah oo maqsin oo kale ah oo deetana rag xidhan waxani wajiga lagu qariyo oo kala xidhan deetana nimankaasi waxay shaandaynayeen daqiiq way kala shaandaynayeen kadib waan ku dhawaaday oo waxaan isiri bal waxaan dadkana qofka garato u fiirso waan garan waayey anigu waqtiga waan iska soo dhaafay
بعدين صبحدي وحان أشيغي من كشتايا حلقي وحي هاي مصبحين تان لدوران الدولودي سيراي دا بياخده دي من كوالتي كانترول كاي أدن لأي داخده هاي سيراي يستميهي أشيغي أشيغان قول ورحالي هالكا وحان قرن وايان قواركي قرغي قيب ويري ديتنا قرغي بان كياني نسيبونا غارين تاوان لغو بوليستي راشين دعاي أو حناها دقيق فريستي أو كلا فريستي بيهاي oo waxa ku dhashay baal deerdaaniye iyo qaybna waxay noqotay dhagaxan intii nadiifti baa laga shaandheeyay baa cusub oo dheed koob cusub yahayna waa lagu shubayay raashinka waa la qabtay quality control ka soo qabtay ninkii aanu sheegay arintii uu ku guuleysto mar wuxuu igu dhiga ku soo qabtay barna xaafada jaris qor ma ku qabtay inuu arintii waa ku guuleysanay inuu guuri marka raashinada galka laga bedelay way jiraan mar kale oo sanadkan gudhiisii ah meel seeraha kamid ah waliba qaybta xagga Sheekh Cali ah habeen habeenada kamid ah waxaa la keenay gaari wuxuu siday gaarigaasi sharaab noocan SBI da ah u badan iyo fiinto ayaa ku jirtay timir baa ku jirtay junior wax yar oo la yiraahdo oo ciyaal bayaan baa ku jiray sabiib baa ku jiray waa wada dhacsanaad iyo tana gaariga baa meel lagaga rogay gaariga waa iska tiray iyo saa u xogay nus saac ka bacdi ayay arkeen inama shaqaalaha oo meel ku dhow ka shaqeynayay sharaabkii kookihii iyo faantadii iyo isbareedii bay soo gurteen subaxdii baan tegay meeshii kolkaasaa leen meeshana xalay sharaab laga dhigo laga soo guranayay dheydkan eegnay isagoo dhacay baan aragnay kadib in badan oo ay qarsadeen ma aynan intii kale waa ka soo gurnay annaka halkii ku gudnay taana ilaahay waa ii joojiyay midda kale haddii aan ku daro maalin maalmaha kamid ah ayaa nin wareystay dilaal ah oo reer Hargeysa ah markaasaan ku warnay oo saaxiibada waa kuwani wada lacagaystay adigu waa maxay baan ku yiri xamaad halkii aan kugu ogaa xamaad daaftay wuxuu igu yiri anigu ma iibiyo qiiqda kelmadda yacni maalinta ay igu horeysay bay ahayd qiiqda ma iibiyo buu igu yiri qiiqdu markaa muxuu la jeedaa khiikhdi baan garan waayay markaasaan ku yiri khiikhdu waa maxay kolkaasuu igu yiri anigu raashinada dhacay ma iibiya buu igu yiri markaasaan ku yiri raashinada dhacay yaa iibiya saaxiibaday rag badan oo maanta lacag lihii khiikhda wax la yidhahda iibiyaa buu yiri xagee laga iibiyaa baa ku yiri markaa sidee la yidhahdaa baa ku yiri raashinada bakhaarada istoodhada waaweyn ku dhacay bay soo iibsadaan oo wax yaroo jaban ayaa la yidhahdaa buu yiri naga siiya way soo qaataan galkay ka bedelaan barna waxay u diraan buu igu yiri beledweyne barna waxay u diraan buu igu yiri Borama deetana sidaasay raggaasi rag badan lacag kaga helaa buu igu yiri wayahay intaana waa intaan wayahay Cabdisalan halkaa iigu joog mudane Cumar Ismaaciil soo dhowow warbixinta uu Cabdisalan siiyay wada arkaysaa nin wariyaha tahay arrimaha jirana inta badan aad la socdo mukhaadaraadka faraha badan ee la soo qabto maalin walba kumanaan iyo kumanaan qaruuradood ah hadda kuwan la soo qabtay dawladdu ama nidaamku ma soo bandhigo dadka lagu soo qabtay gawaaridii waday siday ahaayeen bal arinta ku soo dhawaadigana bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaamaya Faisal iyo Ayrotv iyo daawadayaasha iyo umada Soomaaliyeedba waxa kale salaamaya Cabdisalaan oo bixin waafiya ay naga siiyay waxaa ka socda gobolka iyo guud ahaan meesha waxaan ku raadayay waqooyiga Soomaaliya ama Hargeysa iyo Maxaa Buuramiru ka dhan haddaan su-aasha u soo noqdo in badan baan media waxaan ka aragnay kun dhalo oo khamriya oo la soo bandhigayo 200 oo tooriyood iyo bilaabayaal iyo ulo la soo bandhigayo sameecado la yiri masaajidadii bay mataqaanaa salaadii khalkhaliyeen oo la soo bandhigayo laakiin maala hadda only haday maaha Borumun maaha Hargeysa maandood arkay oo booliska waxaan kula maamulka Hargeysa soo bandhigay oo intaasoo kartoon baan gubanay oo la qabriya la qabtay waxaasi waa way jirtaa wax weeyaan khamriga intaa leeg la qabanayo khamriga dhalo laguma qabto oo hal dhalo qof lagu qabanayo maaha kartoon maa la qabanaya baabuur baa siday dad baa siday dadkii lama horkeeno meesha lama horkeeno waxa weeyaan waxa la horkeenaa waxa weeyaan maamulka waa naqaanaa maxaan ku dhaa meesha ka jira booliska meesha ka jira anigu waxaan aaminsanahay oon ogahaynaa deal baa la kala sameystaa oo waxa la soo qabtaa waa wax la isku diiday dealkii iyo sidii meesha loo gelin lagu isku diiday weeyaan
laakiin inta kale ee waxaan ku raadeeyay way guriyahay waa baharada xariyalaan meel kasta yaalaan baabuur kasta sida kontroolka madan maanta ilaado 10 qof oo meedan dhaafinaya waan dhaafin kara waayo waxay ku xirantaa kalaata een 100 doorar oo saadadu jirso simple wax kala maaha waa lacag oo baa meesha ka shaqeysa askariga meesha jooga wuxuu ku weydiinayaa lacag buu ku weydiinayaa haddii wax taqiil kale ku wuxuu leeyahay bal qaalka igii siibuu kuleed wax kale ku waayo qaalka hadda siiso waxa sidayo adiga waad baxaysan laakiin haddii wixii aad bixin weydo ama ma taqaanaa ay si wax ka noqdaan oo bas faham weydaan ninka meesha jooga ama kontroolka jooga waxa weyn waxaaga waa la qabtay ee khabrigina cid kama yibsana soo ma taqaanaa waxa ay la qabtay cid kama yibsana marka waa inay soo bandhigaan khabri baan qabanay ilaahadan intaasay ma taqaanaa iyo kuwerta wuxuu laakiin wax meesha ma taqaanaa een dadkii lagu qabanayo dadkii watay way joogana way jooga la yaqaanaa dadka khabriga keenay waa la yaqaanaa buurama baawurta keentana waa la yaqaanaa dadka iibina waa la yaqaanaa maaha wadda ku wada garanaya khabriga qofka iibsho waa la yaqaanaa magaalada buurama een meesha lagu iibina waa la yaqaanaa cidda keentana waa la yaqaanaa ee ma taqaanaa caanka ku waa la yaqaanaa maaha een wax qof cusub inta ka soo qaado oo iska soo rarto uu keenaya maaha dariiqada lagu keenana waa la yaqaanaa meesha laga keenana waa la yaqaanaa waa loogyahay marka taa daroogadu waa wax caana oo mataqaana ka jira saa u sheegay ninka maxaa kula araweelo khayrallaha siiyo waa nin wanaagsan oo khayr ku oga ninkaasi oo mataqaana dadka iyo dalkaaba mataqaana u fiican weeyi ana waan aqaana araweelo imada mana saragnay waana salaamaya waana hambalyeynayaa ummadda in mataqaana in wax maandooriyaha in laga qabto ummadda waayo ummadda waxaa loogu talagalay in sidii mataqaana red indianska laga dhigaa la doonaya oo dadku ay sikrad ku jiraan ciyaalkii yaraa dadimika gasho mataqaanaa dad gasho mataqa video shaabeenkii gasho yacni ciyaalka yara meesha fadhiya oo dhan gebi waxaa la wada cabayaa ice cream baa la wada sitaa nin walba wax bacyar buu ku sitaa bacyar buu xidhan buu sitaa u cabaya u nuugaya sidaa ice creamka waa khamriga waa bacyar lagu soo xiray waxa weeyaan magaci baa laga bedelay ice cream nin weyn baad leedahay marka waxa weeyaan bacyar baa lagaga ibinayaa si waad nuugaysaa sidii mataqaanaa sida ice creamka marka ice creamkaas la iska wada cabayaa qofku xashidiisu iska laabanayaa yacni waxa weeyaan waa is leedahay meeshan waa maxay mugti waayahay cumar waan kugu soo noqon cabdisalaan baan fasaxaya mudane cabdisalaan maadaama arrintaasi ay jirto magaaladeena aad joogto baaqa aad u direyso culimmada iyo haldoorka dhallinyarada iyo waalidiinta muxuu yahay bismillah alxamdulilah horta afroone waa sidaa aw sheegay walaalkayo horta waddanka in aafo badan ayaa horta halkan xadka naga saameyn fara badan nagaga haysay laakiin waqtigan xaadirkaa maanta sida aan ku soconno isbeddelka ka yimiday hoggaanka nabadgelyada horta in la xoojiyo waan amrayaa waxaan farayaa dadka codkaygu gaarayo ee reer borama ama reer awdal ama dhammaanba reer somalilandba waxaan odhanayaa horta bilayska lala shaqeeyo qodobka koowaad halala shaqeeya nabadgelyada ma shaqayni kara bilaysku haddii aanad la shaqaynin dadka shacabkii waxba ma qabani karo hadduunan qofka shicibka ama gaari ha wato ama ha lugaynayo ama meherad ha haysto haddaanu la shaqaynin ma shaqayni karo muuti marka insha allah waxaan leeyahay ehelada dhammaan iyo ummadda reer somalilandba iyo umiyo cuqaasha reer borama iyo salaadiinta iyo culimmadaba waxaan leeyahay hala wacyi geliya dadka mukhaabaraadkan u makhabaayiskan iminka maanta yacni waxyaabaha laga qabanayo gobolka awdal waad yaabaysaa yacni waad fajacaysaa waxyaabaha la qabanayo meel la wadana ma garanaysid laakiin hadda sidaa waraalkay sheegay maaha gobolka awdal cid alli ciddii khamriga cabta waa la xidhaa ee la ogaado waana la qabtaa maxkamadna waa la saaraa hadda intuu yimiday ninkaas dadka ugu badan oo la xidhay way fara badan yihiin khamriga lagu xidhay oo intaa waan ku ogahay laakiin badmaamushku khamrigu meel fog buu gaaray markaa in masaajidda laga hadlo oo la kaco oo la dhaqaaqo oo ciidanka la dhiiri geliyo oo madaxda la dhiiri geliyo ayaan ugu baaqayaa ummadda haddii ilaaha yidhaahdo qolada qaybta caafimaadkuna ay dadka intay ilaahooga uga baqaan oy u turaan waxyaabahan la sheegayo aanu maqal mooyaane kuma arag laakiin waa in
qolada caafimaadku ay u loo xil saaro qolo baada daawooyinka oo leebkii lagu baarayo loo diyaariyo oo daawooyinka wixii tayalaya waxaan tayalahayn iyo wixii dhacay la kontaroolo aad baa loo baahan yahay. Midda kale, dadkeennu dabeecad baa jirta, dawo haddii bilaash qof maanta uu dhaahdo anaa kaa bixinaya qaado ma dawo dhacday baabu odhanaya haduu laakiin ku dhahdo dawo dhacday waa qaali oo intaasaan siinaya ta qaaligaan iibsanaya iyadoo dhacday. Dabeecaddaasina waxay ka jirtaa amnigan Somaliland iyo dadkan Soomaaliyeed meeshay doonaan baha joogaane dabeecaday leeyihiin weeyaan. Marka in dadka xaggaa looga gudmada caafimaadka waa daruuri, waayo dadku caafimaadka xog kama yaqaanaan, habaystama eegaan. Qaar waxaad arkaysaa kiniin baan cunno waa ku bararayle deeta markaan iska daayana waa ka ladnaadayle baad arkaysaa. Marka waxyaabahaas waa baarid la-aan kulleyta baanaan u aaminsanahay qaybta caafimaadkala xog kama aqaano. Taa waxaan leeyahay uqaasha iyo salaadiintu ha ka hadlaan iyo culimmadu iyo dadka qaybta aqoonta caafimaadka u lihi aad iyo aadna waan usoo dhaweynayaa Ayrotv iyo barnaamijkiinan waan ugu hambalyeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi waxaa injineer Cabdisalaan oo jooga magaalada Borama. Injineere, aad baad uga mahadsantahay. Waa hagaag. Mudane Cumar, haddaan kusoo noqdo arrinta ku salaysan kow muqadaraadka, adduunyada waxaa la isticmaalay wadamo fara badan oo waxaa jiro bulshadooda lagu rogay dhalan rog lagu sameeyey. Dhalan roggaasna waxaa loo adeegsaday muqadaraad waddanka maantaad ku nasho Canada, America, Maraykanka ilaa iyo South America, Australia. Dadkii ab ogaaga ahaa dhulka lahaa waxaa lagu rogay dhalan rog ama maandoorin. Waxaa laga bilaabin waxay ahayd dhalinyarada. Dhalinyaradana waa meelaha ugu nugul in la maandooriyo, dabadeedna ay u dhashaan foco aanan barkaasi dee faa'iido iyo dannimo lahayn. Dhalinyaradan marka aad hadda saad sheegtay waxaa tiri wixii dhan waa la ogyahay. Marka waalidiinta waddanka ku nool tiro badan aldoorka aqoonyahanka maxay arrintan ugu istaagi laayihiin, maxaa looga sameyn laayahay guwaabin, maxaad isleedahay maxay workshopyo loo sameyn laayo dadka loo baraarujin laaya? Faysalo, waa arrin wanaagsan. Horta waxaa dheelsadaa uu ku dheelsadaa waxa weeyaan dadku kuma baraarugsanaa mukhaadaraadkan iyo waxaan meesha ka socda waxa dhibaatada ay keeni karto ama ay bulshada saameynta ku yeelan karto. Saameyn weyn bay bulshada ku yeelan kartaa haddii waxa laga hortegi waayo intay cusub waxay cusub yihiin. Sistamka meesha ka jira waa sistamka aan wada garanayno oo ummadu ay arkaysa weeyey. Haddii dadku laakiin ay bulshadu ay ku baraarugi weydo meesha mataqaanaa waxa ka socda ay ku baraarugi waayaan, aakhirka waxay noqon doonaan bulsho maxaan ku dhahdaa masiirkeedii dhalinyaranimadu oo baaba'ay oo mustaqbalnimadu baaba'ay. Waayo markaad aragto intaasoo boqol oo dhalinyaro ah oo intaasoo dhalay oo mataqaanaa ay waxaan isticmaalayso, aakhirka waxay noqon doontaa in dadkuba ay noqdaan sidaan dhulkan ku noolahay North America oo kale mataqaanaa dadkii waddankan u dhashay boqolkiiba mataqaanaa maxaan ku dhahaa sagaashan waa dad nolosha ka dhacay weeyaan oo kii dhashaa iyo kas noolba oo kiniin ku socdo. Waxa dhakhtarada ku jira, waxa mataqaanaa suuqa socda, waxa meelaha maraya waa dadkaas u badan yihiin. Maxaa keenay dadkaasi bulshadoodiiba mataqaanaa waxay aqbashay inay sistamkaasi u noolatay aqbashay. Marka haddii bulshadu aqbasho, hadday dhibaato aqbasho, hadday drugs aqbasho, hadday aqbalaan waxaasi yacni waa midhaha laga helayay ka mid tahay. Marka bulshadu haddii aynan ku baraarugsanaynba waxa weeyaan waxaasi inay ku baraarugsanayn oo dheelsanayaan oo ayna mataqaanaa dareen ayna siinin waxa weeyaan dhibtu way badanaysaa. Markaana waxaa leenahay bulshadu inay ku baraarugto sidaa uu sheegay Cabdisalaan sheegay, masaajidda laga wacdiya loo baahan yahay oo dhibaatada waxaan iyad maandooriyuhu u leeyahay uu keeni karo uu ku keeni karo jiilasha soo socda. Mustaqbalka ummadana wuxuu ku yeelanayaa mataqaanaa saameyn weyn buu ku yeelanayaa. Marka waa in dadka wacyigelin badan loo sameeyo, workshopyo loo qabto. Weli ma arkin tiyo la leeyahay dad aqal celina ama khamriga ama daragiska laga maxaan kuraa lagaga hadlayo ayaa lagu qabanayaa Borama ama meelaha kaleba ma maqan weli mana arkin. Laakiin maanta waxaan mataqaanaa waxaa loo baahan yahay dadku inay gartaan oo ay maqlaan oo ay arkaan maxaan kuraa waxa socda inuu yahay wax sahlan un ahayn. Waayo guri kasta wuu soo gelayaa, waxani meel kasta waa soo gelayaa. Marka dhibaatadaasi way badanaysaa haddii ay mataqaanaa waxaanay sii socdo. Si markaa waxaa looga baxo waa in bulshadu ay lagu baraarujiyo oo culimada iyo aqoonyahanka iyo haweenka iyo door badan waa inay hay-adaha iyo NGO-yada ka shaqeeya localka maxalligii ay waxaani ay ka hadlaan oo ay mataqaanaa ay ummadda usoo bandhigaan dhibaatadiisa iyo khasaarihiisa inay soo bandhigaan. Waxaani wax ilaahay mataqaanaa xarimo yahay, maadaama wax xarimo yahay in mataqaanaa ummadda laga waaniyo oo laga maxaan kuraa laga wacyigasho oo wacyigelin caama la sameeyaa loo baahan yahay. Haddii kale waa waxa weeye uu sii badanaya. Waa arkanaa maalin walba waxa leeyahay
intaas oo kartoon baa la qabtay intaas oo baa la qabtay inta aan la qaban ba ka badanaya suuqa dhaxtaala marka laga hadlayo 100 kiiba marka inta aad aragto de number intee leeb uu noqonayaa wax wadanka soo galay marka waxaas oo dhan waxa loo baahan yahay in dadku ma taqaan lagu bilaabo oo workshops loo qabto oo ay dadku ay fahmaan dhibaatada uu leeyahay dheerta iskuulada xitaa lagu dhigo oo lagu daro xitaa korowna lagu daro loo baahan yahay laakiin maanta waxa weeyaan meelo badan buu ka socdaa Soomaaliland guud ahaan meel uuna ka soconi ma jiro qaabo badan baa lagu keenaa siyaabo badan baa loo keenaa dad badan baa keenaa meelo badan baa lagu iibiyaa meelo caan oo macruuf oo la yaqaan baa jira oo qofku tagayo waxaas oo dhan waxay ku xidhan tahay bulshada aqbalaysa marka aqarka dadku wax noqon doonaan in sidii iskaga iibsadaan si jaadka kale wajadka wadanka way aqbalayaan marka wax kasoo aqbashaaba aqarka saameyn buu kugu yeelanaya wayahay mudan cumar oo jaad ka bixin hadii jaadkina oo wadanka gees ilaa gees sida loo dhilanayo oo u soo galayo oo bulshadii oo dhan uu sameeyay maandooriyahan kalena uu sidoo kale noqdo in mustaqbalka haddii sidaan lagu sii socdo oo dadkii labada ay u dhaxeeyaan haddana ay u dheertahay dawo iyo raashin dhacay maxaad filan kartaa dadkaasi inay kasoo bixi karaan faysalo horta waa dhibaatooyinka dowlad la-aanta ka mid tahay iyo mataqaanaa waxaan ku dhahayo maamulka jabhadeynta jabhadka ayay ka mid tahay in bulshadu ay mataqaanaa qaybo kala duwan yeelato oo siyaabo kala duwan oo fikirto haddii meesha nidaam ka jiro oo system ka jiro oo dowladnimo jirto waxa weeyaan dee waxaan waxba laga qaban lahaa ummadda waxa weeyaan dee ummadda masiirkeeda laga fikiri lahaa laakiin ummadda masiirkeeda lagama fikirayo ummadda masiirkeedii wuu lumay dadkan waxaan ku nool gobolada waqooyi waa dad been iyo makhiyaale lagu maaweelinayo wey waa dad laga shaqaysanayo oo cashuurta laga cunayo cashuurtaasa guriya laga dhisaa shalay aan ka hadlayay waxaan soo qaatay dowladdii maxamed siyaad barre waxbarasho bilaasha wax caafimaad bilaasha u yahayd maanta qofku dawada saa isku quraya dawadu qofka waxaan dhibaatada keenayay cabdisalaan sheere qofku dawaan ku bararay buu leeyahay qofku dawada dhakhtar ma soo marayo anuu haddaan maanta waxu baahdo an xanuunsado oo madaxu xanuuno ama lugi xanuunto ama meeli xanuunto ama keliya xanuunto waxaan leeyahay tii keliya haysi qoorta maxaan ku dhaqoor casti buu leeyahay mugta buu waa qofka farmasiga jooga waxa weeye matiiba doonaysa haa waa lagu miisayaa yacni wax qiyaas iyo system iyo nidaam iyo mataqaanaa dhakhtarnimo soo martay maaha oo qofka logu dhows loo qorayo maaha qofku isagaa isku qorayo dhows ku doonayo marka taasaa keenaysa qofku inuu mataqaanaa amada wixii ku xanuunsado ama wixii marka waa nidaamka dowlad la-aanta ka mid tahay dowlad la-aanta ayay ka mid tahay taasaa keentay marka inay ummaddu mataqaanaa ay masiirkeedu uuna lumayaa waan la arkayaa laakiin waa system baan jirin meesha okay cumar gebagabadii dawada dhacday iyo raashinka ganacsato gobolka u dhalatay ayaa keenta inkastoo la leeyahay ganacsatadu inta badan maaha kuwa wax soo waarida ama dibadda wax ka keena waa kuwa wixii la keena la sii wareega ganacsatada markaa caruurtoodii iyo jaarkoogii iyo ehelkoogii raashinka iyo dawada dhacda u keenaysa masaajidana buuxinaysa dadkiina ku dhex jirta sadaqada la bixinaya maxay yihiin ganacsada noocaasaasleda wallahi horta de qofta waxa weeyaan waa ganacsigu hadduu moraal yeelan waayo oo wax qofka u diida inuu waxaan iibsho hadduu mataqaanaa waxaanu keenay qofka hadduu ku dhiirado oo damiir hadduu waayo ummadda mataqaanaa u damqanaya hadduu waayo de ganacsi noqon maayo marka qofku wuxuu noloshiisa wuxuu ku dabarun buu rabaa marka ganacsi aan moral lahayn oo ummaddiisa aan u damqanaynin oo aan damiirkaasi ku jirin waa jiraa oo mataqaanaa waa adiga ninkii wuxuu yidhi anuu ma iibiyo waxaa ma iibsho waa ka yidhi soani waxaasi waxa lagu qofku wuxuu rabaa un meelu lacag ka sameeyo ganacsatada gobolka ku nool intooda badan waxa waa dad wanaagsan bay ku jiraan oo xalaal maale waa jiraan laakiin waxa weeyaan rag waxa jira aan damiirkoogu yahay si aad lacag ku samaysaan marka haddii tu dhacday inta berbera meel loo sameeyo lagusoo mataqaa lagu soo waarido kabacdina halkaa lagasoo galka laga soo bedelo waa lasoo qaadanaya waayo qiimo jaban baa laga iibinaya isagoo qiimo jaban buu raacaya qiimaha jaban buu eegaya ma eegayo war waxaan qualitygeeda muxuu yahay sirta ma jiro aan control quality control waxa ma jiraan qofku wuxuu doonu soo dejinaya oo roo soo raranaya ree awdal majority wax ma soo dejiyaan inta badan gobolka awdal baamisirka ree awdal malaha oo shakhsiyaad baa malaha soo dejiya wax yar soo dejiya laakiin nin walba waa agency wuxuu u yahay shirkad buu u yahay agency kuwaasun baa usoo waarida waxay soo waaridaan unbuu iibshaa isagu hadday dhacdaan hadde waxa weeyaan kuwa meelaha kaga dhacay inta laga soo bedelo baa dib lagu keenaa meesha la dooniya la geeyaa marka wax khasaare la yidhaha kama jiraan dhulkaasi khasaare wax lama jiro waxaana khasaaray raashin khasaaray cunto khasaarto la gubayo ma jirto waxa weeyaan tii dhacday geedka laga bedelaya galkaaga jiwaan dhama oo daqiiqa ama bariisa geedka laga bedelaya marka waxa weeyaan yacni business hadduu uu moral yeelan waayo waa dhibaatada wax laga dhexlay ka mid tahay marka ummaddu waxaan u sheeganaa inay eegaan waxa ay iibsanayaan qualitygeeda eegaan baa loo baahan yahay inayna ku iibsanuun waa qiimo jaban bakhaar baa laleeyay bakhaarkaasaa ka jaban bakhaarkan kale muxuu kaga jaban yahay tolesbu weydiinayo
saw sheeg Cabdisalaan hadda tirada dawad dhacday atiraada iibso tirayd dawadana waa to dhacday waxa waxa siinaya in waxaan ku raayay 500 sino Soomaali la siinaya tu kala ma taqaan hada tu caadada tu dhacdayna tir waxa siinaya ma taqaanay hal dollar maal wad dollar ba siinaya talaba taas la iibsinaya dhacday iibsinaya laba dollar dadkan ima eegay wax dawada ma dhacday la soo diinayo waxa la leeyahay dawada qaaliga waxa qaaliga oo tuu qabay qabtaa waxa weyn waa dawo fiican way waa hagaag in wad ma sadahay dabcan in kana hastaan ka hadlayno waxa weeyaan kuwa ka ganacsada dawooyinka iyo raashinka dhacay kama hadlayna ganacsada in xuquuq in sida wanaagsan ama ganacsiga ugu wata gabagabadii in Umarow wadanka ama gobolka wuxuu leeyahay jaamacado waaweyn waxa jooga dad aqoonyahan oo tiro badan waxa jira dad dayax ka soo cabay in ma isleeda dadkaasi xaaladahan jira way keen da sabayn een faysal war dadku waday siyaasad yeelan waayaan oo dad siyaasada wax walba hagtaa dadku siyaasada waayaan gobolku siyaasad ma leh gobolka aan ku noolnahay waxa weeyaan een waa gobol een aqoonta si kala loo isticmaalaa aqoonta ay shiinaha ka sheekeyso oo ay ka sheekeyeen weydo deegaankeedu sida uu uma taqaana wax looga bedeli karo ama uma taqaana wax u qabsan karo ama nolosha dadka wax looga bedeli waa ay ka fikiri weydo ay ka fikirto meel kale oo qofku ku xisaabtamayo inuu raaxo u shaqo tago inuu halgeyso u shaqo tago inuu meel kale shaqo ka helo yaani aqoontu waday noqoto una farhungurun ku noqoto ma taqaana aad aan wax ku raadi ku tiraahid oo basically ay maashi aad jignayd baa wax ka bedeli weydo magaalada Borama hadda aragto subaxdi waa nin baa ku tilmaamay wax la university village baa leeda every mo wax halkaas yar iyo weyn buug baa la sitaa subaxdi hadda aragto subaxdo yar iyo weyn walaa islaam walaa oday walaa inan buug baa la sitaa baa wax barashada loo kala haya waxbarashada loo kala haya hadii ay qiimaheegu noqdo inaad qofku ku shaqo tago inuu raadinayo shaqo tag raadinayo xataa kuwi shaqada ku waayay isma weydiinayaan wax ma oranayaan war balada aanu fikirno aan wax iska weydiino deegaankeena ni maxaa u baahan yahay maxaa horumar ka laga sameyn kara maxaa dhibaato dadka ku ah bulshada maxaa caqabad ku ah waa maxay caqabada hortaagan dadku inay ma taqaana inay siyaasada soo galaan hadda ugu horeysa dhalinyaro yar oo jacayl ka soo baxday oo ma taqaana siyaasada soo galay hadda ugu horeysa iminka waa first time ki yaani berigii hore wax la lahaa siyaasada iyo wax barashada kala saara amud university waa bari la masaafiriyay oday maxaa ku raa gaal ahaayo islaan walaal xasan flori loo jiray qabi jiray oo holanaha ayaa la masaafiriyay jaamacadda amud ba markaa wax la yiri wardaydi aqoonyahankii ba tihiin salaamaan iyo wada ka hadla markaas anagu siyaasada baan ka madax banaanahay jaamacadda siyaasada kama hadli karto yaani haddaan masiirka umadaada wixii umadaada wax ma taraya haddaan hadli weydo haddaan danta umadaada ka hadli weydo aqoonto ay jaan goyn weydo oo uu noqon weydo ma taqaana aragti deficiency umadani yaa nihi umadani waa dadka wax bartay dadkii wax bartay haday ay fishin kogu uuna ma taqaana ku kooban yahay meel kale ugu jeedo oo uuna ka hadlayn ba waxa gudaha ka jira deeq aqoon noqon mayso marka waxa la leeyahay dadku waa inay horta gudaha hooga waxa la yiri qofku haduu gudihiisa ka hadlo oo gudihiisa hagaajiyo ayuu meel kale la tagi karaa ree awdal aqoon bay dhoofiyaan aqoonta ay dhoofiyaan horta waa inay ka muuqato deegaankoo ka muuqato oo ay ka muuqato hay'adaha dawladda ka muuqato oo ay ka muuqato ma taqaanay sector kasta oo u adeega bulshada waa in ka muuqato laakiin hadday ka muuqani weydo oo umada wax ma taqaana waxtarka aqoontu ay ka muuqani weydo da waxa noqonaysa dameer malabsida way yani qofka indhihiisu umada kama joogan meel kale joogan marka waxaan leenahay umadu inay dib isku noqoto isweydiiso umadu meesha ay ka ma taqaana ka jabtay inay ogaato oo ay daraaseeyaan oo ay istidigarayaan ba loo baahanyahay markaasay umadu noqon kartaa umad nool oo xayya oo hareeraheega iyo deegaankeega waxa ku xeeran haday dhibaato tahay iyo haday is wanaag tahay iyo haday xumaan tahay iyo waxa ku soo wajahanba way ka jawaabi kartaa markaas laakiin hadii aan la waxba la iska weydiinin waxa ku soo wajahan yacni haddaad maanta buurta tagayso buurta waana isweydiiso dariiqa kuu dhowood ku gaari karta waa dariiqaas dariiqaasi muxuu leeyahay ma taqaanaa caqabad maxaa kaa hor iman kara dariiqa markaad marayso haddaad isba weydiin wado socotuun ka waran allah wata wehel ma baahna tiraahdid marka dadku waa inay ka baxaan allah wata wehel ma baahna dadku inay ka baxaan baa loo baahan yahay oo dib u fiirsadaan dariiqa ay marayaan iyo waxa ku soo wajahan dhalinyartooda iyo ma taqaanaa iyo maxaan ku raa dhibaateynaya shacabka dhibaateynaya arrintaasi mukhaadaraadkii dawooyinka dhacayna waa masiibooyinka ummadda lagu halaagayay ka mid tahay ee dadkuna ay dheersadeen ma taqaana iminka guri kasta farmasi baa ka furan magaalada Borama guri kasta farmasi baa ka furan hadaa fiirso boqolkiiba 90 guryaha ka dhisan Borama farmasi baa ku dhex yaala guri kastaba yacni ma jirto kontrool ma jiro haddaan maanta farmasi u baahdo anigoon iskuul iyo ma taqaana meel caafimaad lagu hayo weligii aan tegin baa farmasi furan caawa
waan gartay dad baan daweynaya dad baan ma taqaana qaar baa xitaa ma taqaana maxaan ku dhahay qalinina sameeyaan ba ku dhow marka waxa weeyar waa kontrol la'aan iyo system la'aan iyo nidaam la'aan wasaaradda caafimaadku waxay haadinay kontrolsho farmasiyasha in qofka la weydiiyo license la weydiiyo in qofka dhimasho ka soo baxay la ogaado laakiin qof aan la ogeyn iskuulka ka soo baxay wax soo bartay aan la ogeyn baa furanaya waayahay inta ayaanu ku soo afmeerinaa barnaamijkeenii maanta arliya maanta aanu magac darnay aanu kaga hadlaynay arrimaha mukhaadaraadka ee ku soo badanaya gobolka awdal gaar ahaan degmada borama iyo raashinka dhacay oo runtii saameyn ku leh guud ahaan soomaaliya martida maanta barnaamijka inoogu hayeen wariye cumar ismaaciil oo kanada jooga iyo injineer cabdisalaam oo isagana kasoo hadlayay magaalada borama aad baan kuu salaamaya mudane cumar sidoo kale aad baan kuu salaamaya faysal waa maadsantahay